داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن او ونكسا صاحب يال ميل كسب دوني دكا جوكتان كسر وادا عاوة يو ورك هو وين عيارها هي شانل كينا وحان سوق هذا دونا عاوة اخباراتك هو ممسان اي عيارها وغيبك اي هاي ميا اي سورة قل وين اي تحين وشوس مريو نقضوطة وبرها كوحدة ارسنال ور اي وحي ليهن مدح دا ارسنال مريو كل مي وحال لغي يابين لغو نواقو عيرين تا نيكالي راهدو Unai Emery halka Barcelona laga yaabo ninkii Fan Sandeera inay raacdeysiis in raacdeeyaan bal laga yaabo Sandeera kadib markii shalay 3 gool lagu garaacay Barcelona laakiin kuman muxuu ka leeyahay inuu Barcelona qabto hadda iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warar ku saabsan caawa ciyaaraha qayb ka yahay Lukaku oo aad loo wada amaanayo Aubameyang oo isaga baxsanaya kooxda Arsenal si uu noqdo tartanka Champions League oo uu markala ugu ciyaaro wali waxaan soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad waaweyn oo uu qayb ka yahay Barcelona dhibaatadan waxaa lagu garanayay markay Champions League ciyaareysay maxaa dhacay hadda horyaaladii bay dhibaatada hadda ku qabsanaysa Hazard oo aan loo imaamadi karin oo ilaa hadda haduu fiic xogaayir hata soo ficnaaday wali ma aha Hazard ki Chelsea waa laga yaabay qodob kale oo muhiim ayaan soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qayb qaadanaya go turkey oo hadabaydi suurtagalnaad wax barasho ku aado turkiga caafimaad ku aado dalxiis ku aado guriga gadato dhulka gadato waxaan ka wici karaa telefoonada shaashada kaaga muuqda war hada saaxib channel ku custa noos subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha habeen wanaagsan baad ilaahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan warimayaha waxaan maleynayaa inaan bari iyo bariyaha soo aaday injury noo ku maqnaan doono maleynayaa injury waariyaha afkumaalku hata injury way qaba moqta afkumaalku dadku ciyaartoo kubada cagtu ciyaara hadii dhaawac lagu ku soo gaaro way ciyaari karaan hadii meel kale dhaawac ka soo gaaro ma ciyaari karaan sida ciyaartoo injury ugu dhaco baan dadka warbaahi yani wariyashana waxay leeyihiin injury marmar ka qaar ku dhaca inkastoo aan rajeynin injury ka ay ugu dhaco yani injury waxa jira yani hargaba bariyahan u jira waxaan maleynayaaba kolba subaxii markaan soo kaco insha Allah hadii ilaahay nabad nagu gaarsiiyo hadaba maalin moqta iyo habeeni waa xogada codku waa iska yar fufuray yahay marka adigu injury ku maqnaan karay baan maleynayaa maalmaha soo xiga ah hirgab socod waa laga yaabay ilaahay idin ka rajeyaa naga hayaa ilaahay idin ka hayo marka waxa weeyaan inaan injury ku maqnaan karay baan maleynayaa hadda ma taqaana gacwiye sanjabiil ma taqaana baan iska dawadaayo yaa iyo glass bisaak dhigayo ma taqaana marka laba halba dhahoba aan cabaya yaa marka wallahi injury baa iska dhici kara laga yaaba ilaahay baa la naga hayo bal yaa marka suubris wuxuu u dhidhi doora oo salaam waar waxa saabta ya saabtay markaas wuu kaaraya ajal duugoobayo waqti hore ah yaani marka hordada qofka ka soo kaco waxa laga yaabaa inuu sidii hore u hadlayeen u hadlin ilaahay meesha laba gaarsiye waa marka afkumaalku xataa injury leeyeen dadku hadla injury way leeyeen waa marka hergab waxa ka ku dhaco aad baan ugu fogaaday iskaga ilaaliya inuu injury dhaco maxaa yeelay arafkii aad iyo la iska soo galo yaa wala caafimaadna wada siiyo waxaan ayna dhalinyaro baan nahay nima waweyna waan nahay caafimaad baan u baahanahay caafimaadka wax shii qaaliya ilaahay bal ilaahay noo siiyay caafimaadka markaas ay kulan mucaaradku waxay dhigi doonaan ha anaga waano anaga soo galayno maya maya war mucaarada oo macbal yaa anaga mu siyaasad baan naga dhaxaysa anuu warka maldaari baan nahay kabtas noogu ma jirto anuu gab ciyaaraan buwayaan ma kulba ku shalay maradu ka dhacday shalay war maradu dhan baa iska dhaxaysa shalay maxaa yaa qeyl lagu qabsanayaa shalay maradu dhan iska dhaxaysa tawa ka dhacday kooxdan waa ka dhacday taas waa ka dhacday waa wax mar dhuu waa caadi yaa qeyl aan tirada ma han yaa qeyl maxamed qadar oo yaa qeyl kulba inta ma taqaana bari iska maqnaa u baniyo inta madaxu naga galay inta dhilaydeen war caafimaad ugu rajay aqyaaray bar waa yahay inta ay ka badan baan anigu isku leenahay bal waa yahay wakii baan gudgali doonaa walaal maxaa kabta ku gelinaya macna waan si afifaraya waxaan is leeyahay bari hadii la waayo yaani insha Allah ma wayna insha Allah sida rajinayee war hata uu haday noqod hata waan iimaanaya insha Allah balse waxaan leeyahay kurkurka ayaga dhaafay kuwa shalay laga badiyay maanta marada iyo Cali baan karideynay kurkurka laga dhaafnay ma iyo wiilka bar xalimi baan ahay ma waxaan isku kuurina kamaldaari banooni la arima isku kuurina macna banooni aariya lagu shubay mad walaalka micnaha ma taqaanad caloosha wax ugu haysa war caloosha furniyo maxay taa wacka waxaan waa ka banooni marada waa dhacday ma wax ka dhibaysa waa mararka qaar waa ma intaad badinaysa anaga waa tan wax kale inaan ku leenahay waa raximaamadaas laba haysto arkuwaan way waalayaan yaa war marka waxaas isku qabta maalin ma yow maradu waxa la cishtana ma yahay waxaas ragasha laga badi baa la hadlayaa iyo kuwa wareersana maradu ka dhacday waxaas la iskuma qabta ma yow cumad iska soo tuura bal waa yahay wakii baan caawaygi doonaa akhbaaraad kugu miisan inuu caawa ciyaaraha waxa ka mid ah tababaraha bay muujin waa la celinayaa laba ciyaarood baan la siiyay oo shaqadiisa ku badbaadsaday waxa leeyahay bacdi madoweyda banaanka ku taala waa Nico Kovac kadib markii kooxdiisu shalay shan gool iyo gool lagu garaacayo Frankfurt ayaa garaacay shalayo waxa la sii hadal laba kulan bis waa kan Olympiacos ay la ciyaarayaan iyo kan Borussia Dortmund ay la ciyaarayaan hadii uu labada ciyaarood guul dareysto
كدب ولا عيرين يبى الأولى ينيكو كوفيج سنة كورب حتى مر بالقول وهذا إن العيريو لكن ما ينصر تجارين بس حد ولي ولا عيرين دولا اللي هي هدي يقول دنا يكسو جاران عيارها سو أدن ميتشان أي لا عياري سو كوحدة كوبدة عقتا دورتموند يولمبياكوس وروان ما كيشان وين أي شان لقوا خبتي أر شلا يا شلا شلا ما هو هين شلا دي مرة دعوة يحيد إلا يابي نيكال رادو سيدو ماني نقول حول لايهاي أنقو وحان لين هاي بول لايهاي برهان مدينتانا برهان تينا مدين تول لايهاي كوحا غار برهان باي لين مركز سيد محمد روحي رادا أواركوانو برهان تودي با كعصايا غاي بريهان يا برهان تودي لما هاي بريهان مركز خاربان رادا يعني كوحدو مركز كور رسطهاي وريا كوان برهان تي تيكا أد بريهان بان رادا وحول لايه ماني أنقو برهان تينا مرنا مدين تول لايه برهان تينا واتاقان تاي إلا يدغد وقدم بيسا ليفول وحي كوفا عاني سايني تاي كوحدا إلا دغد وقدم بيسا لغفل إلي قول علي كارتو يا بالفيري معاه روس السمايان كلن كي هذا كور ما حسست إيفرتون لا عياري ديسمبر الوقت جديد دي سجاش كي دخل لحد دخل لقود دربه وقول كنا لي أوريجي أركو أنا كويت من تيك أدينا بالفيري ما حسست كلن كي هذا وجودن بيج ليف بولاي لا عياري سلستر يا أكتوبر الوقت مسكالكو شنتي دخل وجودن بيج سجاش كي دخل شنتي لقود در وجودن بيسي باش بسم الله وقول كنا لي ما حسست عيارتي نيوكاسل ماي الوقت مسكالكي دخل جديد نسجالات بو أوريجي قول كجوش كنا لي ما استوى الشري شن دي دخ يعني سجاشك الدقيقة مركي دغدي مركي سجاشك اللي جوجا دغدي شن تلقو دري بعد دغدي أفراد قول لقول لي ماني بعد اللي مركو حو كل ماني أنا جو برهان تينو مادي ما توي لا دم دمشي إلا فريم بيقول لقي يريو ورهد كده وين تكسوك تا إلا فريم بيقول لقي يرينا يور هاي سكولهين شيب ودها نما كان قوات كيس خاب كلام عندي شيء غيّا نما كان تعياري أنا شيب على كده هم عنا قوات كيس كان كلاه والدي كبدنا والدي كبدنا قوات كيس كسر والدي كتوسلين على ذلك وبدل الشيء كذا قوات كيس وحاجة رقاب كلاه وحاول يسكسر جرامة غنا أعرف فرقة تواني وذلك كان قطر هذا والله مع منا كي أو كاسو كي ليف بول تجلس حتى وخو يابيا مركو يقول هاي عوض ما يمحو فرسا ذلك لا بدني سنيا غاي شيب على كذا معنا قول ليف بول قال لنا هذا برجيني سين ما هذا برجيني سين أو هاي هذا إلا إذا ما إدي لهم هذا برجيني ويسو هذا برجيني سين هذا برجيني سين سكاشك مركب دمات عيار يس كتب بلدك مركب قوات كيس كهلا بدرو قوات كيس كتوسكا والله هايو والدك بدينا والدك بدينا هلا بدرو هبلز قديم بريهم بعدين هاي كورنا كليف ولا كلها الله يقوله هاي عودك كورنا من قوات كيس ربتها هذيك ما حليك خبر كره ونعيش معنا هذيك واحد من اللي خبر كره ذيك يا غاي شبل ولا ما ترى هاي أني وصاحبي وكله أني وعبدني أمانة اللي قبضي ربابة ما أنا حتى بريه وكل اللي فربوله أنا تكوى كيا بناه نبغى يجا بدينا يا ها وهاي سكاش مركب عيار ترى ما ترى وفرين بيقولوا يروح كده بالك قوات كيسكو هلا بدل نبغى كانوا واحد اللي قد ما شدوا نبغى كقرب عليه لكن قرده لو حيري وأنا أركي يور الله بدي سنة قدام بي يا إني حلي دم ببحسن أيام لكن أنا أقول ناو ويا رد بور إنت حلي دم ببحسن أيام حايل أنا أقول أود وحنو لين أنا يارتو ما هو مرسارنا أرجوار ديال وايد قال يقول لي أيه حلي غير ما حسك ببحسن حلي دم بحسك أوردان بولا لكن أنا أقول لو بدي سنة صور دافي ويا رد بور إنت وقت دم ببحسن أيام يعني عادي من بدني يقول أنيقة أو حق قاس ما ينما كفرني يقول قولش ما بحب يجي لنا وقت دم أورد ولا هي باب غوارديولا أي أحس كأو أردن حلي دم بقول هرادي الله كأنا وقت هربان كقال بحية كحية غوارديولا والله أنفل كهر ويدين وابين يقول ولا هي حلي دم بمالك وبعصلها بين كسته لكن هو حنقول لنا شن لح عم بفرنيه أو المهم مال سعره ست كمان صوت كارين أنفل لما كنا نستحدي بقى قدام بس نكون صوت كارين أسبوع عندنا بالله فينا يا هالكاي وسعلان وقونا ست بقى هيد كحد وقدام بس اللي فلوريال كوكا على جنوري ست حديدي هذا أنا وام مركل يقول لعبنا يعني كل بيجي يقولي نقاك راح هذا كحد وجوهري سمر مركل اللي فلوس ولا لعبته هذا أنا قرعة إن كستو أنفل أي نقطة لما جلاي مال لما جلان بين نقطة بريهانو وهم لوجا قبكرين أفرتني شن عيار ضن الله قب بدين أمبيتك وكحد لبعض وجو أمبيتك در جرجودا تاني تشيلسي أو يوم سديت تاني شن عيار ضن الله قب سديت العيار ضن الله قب بدين جرجود أو حتى رجوا وين أو هروب سو عياري كره هريال كبريم الليغا أما فلان قياسي شل عيار ليفربول يا كحد كبدا عقته استون فيلا أي عدى ليفربول شل إن لحس ده يي أول ربي إن لقراعه لكن ما نصرت قلين بولا يي كريس كما روح ولا يي فار دتكو جوجا ماشى فار أكفنيا وحي رمان شل ليفربول إن لقعد كي يوير ربي بوري لكن ما نودعين بول ليفربول وابس تكدي مكي ليفربول قد دي جول كود اللي عيار توجا روبرتو فيرمينيو كاسو عيار تجار هر ليفربول برايش ودي لها waxay rabeen buu leeyahay qol yahay farku aqfadhiya inaysan liverpool bashali gool la limbay rabeen buuri laakiin mar dambe ay baxsadeen ninkii abamyon ahana waxa laga yaabaa leeyin uu arsenal isaga baxo ninku wuxuu doonayaa inuu jamniga dib ugu ciyaaro wuxuu baa ninku hada doonayaa leeyin uu cusboonaysiin heshiiska kooxda arsenal uu ku jiro kaas oo gabagabaa waxaan dhacayaa sanadka 2012 ka marka abamyon wuxuu doonayaa oo wixiisa baa leeyahay tarta tarta ka europe ee jamniga tani markuu arsenal ku soo biiray marna ma aanu ciyaarin tarta ka dhaga weynaha ee jamniga marka wuxuu ka fikirayaa uu leeyahay abamyon inaanu arsenal heshiiska u cusboonaysiin oo wuxuu doonayaa inuu maashan isaga baxsado كوحدان بلا عمام مدى أن وحترين إنو سيقب بحسده ودوني بان بيونر غول بدان بوداليا هادان وحي ترام مجرتو وكاي وررسن
aba miyoon ayaa shalay gaaray goolkiisa kontanaad uu kooxda Arsenal u dhalinayo 70 sid ciyaarood uu ku qaadatay oo si dhaqsi uu ku gaaray goolal uu ka tago gool Arsenal u dhalinayo marka waxa warar kulan heshiiskiisa labada kulanti ugu dhacaya ma doonayo baa leeyin uu cusboonaysiin kan wuxuu doonayaa inuu isaga baxsado kooxda Arsenal dan kalena warar ayaa waxay leeyin madax ka tirsan Arsenal baa la fariistay baa leeyay Jose Mourinho kadib markii shalay Unai Emery hadana markal uu bareejo galay oo uu ku fay xitaa taageerayaasha baa arkay ku oorinaya Unai Emery waxay warar kulayeen Arsenal waxay si cad oo rasmi u doonaysaa leeyahay in Jose Mourinho ka dhigato bedelka tababaraha Unai Emery xitaa warar ba waxay leeyin madax ka tirsan Arsenal baa ninku la fariistay oo la cashay marka xaaladda Arsenal waxay u badan tahay inay Arsenal murinyeeyso oo Arsenal shaqo Jose Mourinho la arka wararsan way u baahan tahay Mourinho banana qurxan Arsenal ku soo daashay Arsenal waxay u baahan tahay Mourinho u baahan tahay waxay ku leeyahay qolaya Arsenal taageera hey anaga marabna Mourinho noocayna maahan nooca tababaran u doorayna Mourinho maahan anagu banana baan rabnaa in la ciyaaro qaacidada kubadda buu naga dhuminayaa oo basla weeyaan oo difaac buu galayaa war bas hadad galaysan oo koob qaadaysan amad weeyaan barano qurxanad wax ku hayn badhaysan war waxay leeyeen Arsenal si cabi u doonayaan in uu naamir imey xil ka qaadan Mourinho ay u bedelaan waliba Mourinho way la fariisteen bay war ku leeyeen ee Lukaku ba aad loo wada amaanay saxafada Italia waxay leeyeen Lukaku waxa uu gaaray rekordkii Luis Dalimo Nazari Ronaldo kaas oo 19 ciyaar ugu horay Inter Milan u dhaliyay 9 gool sanadii 1997 marka Lukaku wuxuu gaaray ba leeyahay rekord aanu gaarin ciyaartoy Inter soo maray ayuu gaaray ba leeyahay Lukaku war raaxaysanaya Lukaku Manchester wa raystay Lukaku Manchester waa kareystay lagayga u darsaday ya Lukaku waa cayilay yahay wax ma taray ku hayaan waa Lukaku raaxaysanaya marka saxafadii tarii waxay leeyeen Lukaku waa inaan caadi ahayn bay leeyeen rekord muddo dheer aan la jibin ayuu jibiyay Luis Nazario de Limba aha ninkii ugu horeeyay Inter 19 ciyaar ugu horeeyay Italia Serie A 9 gool ka dhaliya hadda Lukaku baa bareejay Kaab Ronaldo weynaba laga shanayaa caawa Lukaku Manchesterna waxaa lagu baaqayaa in iski ibiyaan Pogba oo ay soo qaataan ninka la yiraahdo Gareth Bale waxay leeyeen Manchester Miyuu xisbiga Pogba leedahay maya Manchester waxa leeyahay ma koox ka yaan dhibaatoon doonto ma noqon doontay leeyin laanta Pogba waxay leeyeen bal fiiri Manchester Bryan Pogba aan bay ciyaareysa waxba ka maqnay leeyin Manchester Bryan Pogba aan ciyaareysa oo muuqatay leeyin Manchester inay u xiiseysa ama u ooyneyso ninka Pogba leeyahay yani Manchester bila Pogba ciyaar karta lagu leeyahay marka hadii Manchester ayan ka muuqan inay u baahan tahay Pogba oo ay bila Pogba ciyaari karto maxaa diidan leeyin laga faa'iideysto fursada ah in ninkan Madrid diba la iska siiyo iska soo qaato Pogba yaa Bryan ma ciyaara Arsenal kulkii ugu dambeeyay Pogba inuu ciyaaro Manchester way nooshahay ma dhiban waa ka ciyaareysa inkastoo maalin ay isku dhumeeyso maalin la helayo ninkii Valverde la raacday laga yaabo Barcelona laga ciiriyo kadib markii shalay xalay ceyb kale Barcelona gaar 3 gool laga dhaliyay ninkaas sanka dheer la Barcelona meel xun u wada ninkaas sanka dheer leh ninkaas sanka dheer leh may mar raacdaya ma ilaahay markii warwaanigi jamliga laga soo rabay isagoo 4 gool ku badi wayaan warwaanigi jamliga laga soo rabay isagoo 3 gool ku badi wayaan ninka waa ninkaas nin nasiib lama aha haddana waxay Barcelona wali ila hadda waxay leeyahay sanad kasta waa uu taageersanahay odaga loo arkay iyo madaxda kooxda ninka kan uu taageerayaan idinku saas haydi wareeriyo hadda Barcelona waxa laga yaabaa in ninka ay raacdayaan Ronaldo Koeman bayna raadinayaan oo ah tababar Holland laakiin Ronaldo Koeman wuxuu maanta cadeeyay inuu Barcelona tababar u noqonayn ka hor intaanu soo dhamaan buur ciyaaraha koobka Yurub iyo cunuhu waxaan hawaab u leeyahay marka uu soo dhamaado ciyaaraha Yurub 2020 marka laga yeeyo inuu Barcelona tababar u noqon doono leeyahay laakiin ma dhacay suulay intaan Yurub oo aan la gaarin koobka Yurub 2020 intaan la gaarin ma dhacay suulay inuu Barcelona tababar u noqdo leeyahay kuma waa ninka Barcelona soo ciyaaray 264 ciyaarood ninkan baa la xirnaya tababar xulka Holland wuxuu leeyahay marka ma jirto leena Barcelona hadda aad u leeyahay macquul markan ciyaaraha yurub wadankay u geeyo oo uu soo dhamaado macquul aan tababar noqdo Barcelona leeyahay laakiin ma jirto leeyahay kor inaan Barcelona tababar u noqonayo markuma uu diiday inuu hadda Barcelona tababar noqdo ka hor intaanu dhamaan ciyaaraha yurub 2020ka Barcelona waa laga yaabay in kaarbiga qabta dambeedka bidixo ilaa hadda Barcelona waxay raadisaa markasta inay soo qaadato dambeed bidix oo dhigma Jordi Alba oo tani markii Barcelona ka soo qaadatay Valencia laba waqti labadii uu ahaa ciyaartu aad u qatar badan laakiin bedelkiisa baa la raadiyay firbay soo qaateen kaasoo ilaa hadda Barcelona u muuqan inuu booska Alba bedeli karo horena waxaa loo arkay xataa ninka la yiraahdo Lucas Digne baa loo keenay booskiisa waa ka soo bixi way Angel Correa labada dhinac ka Adriano Correa oo laba jeer laba dhinac ka ciyaaray jiray baa la keenay waa ka soo bixi way booska war kale badan waa la keenay oo uu qayb ka yahay Marinda iyo Correa illa hadda Barcelona waxay ka inkaarantaa lagu leeyahay inay hesho dambeed bidix oo booska Alba u bedela firbihi waa kan isagu xataa waa ka taala laakiin Barcelona waxa leeyahay dhibaatooyinka ku jira jamliga bay haddana u keenay baa leeyahay horyaalka Barcelona waxa leeyahay marna khaladkeeda wax kama barato leeyahay khaladkeeda marna wax kama barato habeen ba inta la qabsta la dheereeyna gool badan laga dhalaa habeen inta la qabto ah meel iska saara iska dheereeyna gool badan laga dhalaa in waxba ka bixi kari jab waliba ayna xataa gool la soo celin karin waxa lagu leeyahay dhibtan Barcelona waxay ku heysay ciyaaray jamliga laakiin hadda horyaalkii baa sidan lagu sameeyayaa waqtigii jamliga habeenadii Liverpool habeenkii Roma iyo habeenkii Turin iyo Juventus waxay ahayd habeeno Barcelona boobsiyay oo gool badan laga dhaliyay oo ay waxba ka qabo waayeen haddana wixii ba Spain ay keenayaan yaa oo horyaalkii lagu boobsinayaa
بالباو يا أصصون يا جرنادي اللي فانتوا بارشكا يا بصديو عيارسنا وح بارشون بوقت كوا أن إنبا أنو فعلين أو يعني كتش تبان تايو كتالو مارك خار ميسي بحين جري بارشا لكن مركز تميسي ما بحين كرو بارشا واحد جري هبين ميسي كذا في ميسي على اسم بارشو حقوق بكرين مارك واحد لولا بارشلونة جمليو جو حكوه يستي واحد نهور يالك أوي ماذي جمليو قصان حكوه يسين جرت نب كان حكوه يستا أول بوبسيا أو جول بدن لقوع عبي يستا هاد نهور يالك يصير لكن يالولا يهي وابكدرو كديبدل هور يالك أي كو أرد جرين بحد سدح سدح اللوغر دل يين نقطة يكو رسين بالولا يهي iska wada dhaafay jamliigu hasadna waxa lagu leeyahay still hasad ma aha ninkii la yaqaan ma lagu leeyahay inkastoo sidaan uu cadeeyay toddobaad kasta hasad si mid tartiib tartiib u soo fiicnaanaya uu leeyahay xataa haduu habeenkii dhawaa uu xogaa roona still hasad wali ma aha sidkii la yaqeelay ilaa hadda goolashii laga mahayo caawinadii sidii ugu fiicnaad uu ciyaari jiray hasad waa ku qasaartay madrid baa lagu leeyahay xitaa haduu hasad fariyaan xogaa yar fiican yahay xataa wali ma aha hasadkii la yaqaanay ee hasadka ahaa marka waa lacag qasaartay hasad waa ka yaalu kubay fuusta noqday waxaan ku sheegayaa in baabino real madrid ku biirayo xitaa isaga mid asadeey qof kasto barsha iyo qof kasto kooxa kale kubada cagta taageeraya ogow in baabbe halka xubuu dambeeyaa waa real madrid waxaan warkas cadeey oo qishkan weyn ka bixiyay madaxweynihii kooxda monaco ee baabbe madaxweynaha u soo ahan jiray markii monaco uu joogay yaa ayaa mid asadeey wuxuu leeyahay in baabbe halka xubuu sugaya waa real madrid hadda ka hor markuu biishi ku biiray in baabbe waxa wada sheekaysteen madaxweynaha waxay wada sheekaysteen monaco bay wada sheekaysteen madaxweynaha monaco wuxuu yiri uu leeyahay in baabbe sheekaysan wuxuu u leeyahay war waxaan rii imbaabo warniyo maad ma taqaan iska baxday madrid aadid baa ku rii u leeyahay wuxuu ugu yiri hadda ma hayna madrid aado wuxuu leeyahay wadankeygu wax yar baan ka ciyaaray anigu waxaan ahay nin bershian baan faransiis baan ahay u leeyahay ma dooni u leeyahay wadankeyga aan inaan sidan ugu tago yaani wadankeyga waxaan dooni wari inaan ka tago anigoo imbaabe nin aan caadi ahayn ka tago wadankeygu dooniya laakiin ugu tago wadankeyga ma dooniyo dadka wadankeygu jooga ayan anigu ogey ninka aan ahay marka wuxuu leeyahay wuxuu ugu yiri macna hadda wadankeyga kama tagayo oo bishian ku biiraya waxaan hubaab u leeyahay inaan yacni faransiis ka noqon doono ciyaartoy weyn real madrid intaas uu isugu saaban maleen inta laga gaaray u leeyahay marka imbaabe wuxuu u yiri hadda ka hor madrid way isugu doontaa ilaa aan faransiis ka noqonayo ciyaartoy weyn marka wuxuu cadeeyay madaxweynuhu faransiis madaxweynaha monaco wuxuu cadeeyay imbaabe inuu isugu yahay kaliya kooxda real madrid marka imbaabe wuxuu leeyahay wadankeygu ayaa nin rag inaan ka noqdaan doonayaa kadib ayaan madrid ku biirayaa uu leeyahay waanan ogahay buu leeyahay yacni wadankeygu markaan ka noqdo nin weyn baan madrid ku biirayaa buu yiri sababtoo markuu mano ka tagay cunug yar buu ahaa waa cunug aan lasuwacna aad loogu kalsooni badnayn buu ahaa kadib biishii ku biiray marka waxa lagu warmaad madrid aad maxad biishii ka doontay wuxuu yiri horta wadankeyga waan iska soo saaray wadankeygu waan isku soo saarayaa wadankeyga anigoo leewada ogyah inaan ka tago laaciba ayaan rabaa buu yiri yaa waxaan hadalkii sitaa markaas ugu daray uu yiri real madrid way isugi doontaa wuxuu macnaa sida aan maleynayo macnaha imbaabe markaas buu cadeeyay in madrid ay isugaysay isaga waqti kasta macnuhu marka wuxuu leeyahay maroko markuu ka baxay biishii uu sii maray markuu biishii aaday wuxuu ogaa imbaabe markasta in isagu madrid uu yacni isagu ay isugi doonto madrid ila hadda iyaga ugu cadcad baa laynay qaadan karaa imbaabe xilla suuqa soo aadan ama suuqa ku xiga madrid imbaabe way helaysaa markaas buuna noqon doonaa cayaartooga kubadda cagtu waqtiga isha lagu hayn doono ee weyn hadda imbaabe wuxuu aadi doonaa santiago bernabeu kolba markaasna waxa uu tusi doonaa inuu yahay nin u qalma real madrid kulanka u dhexeeya bishii iyo kooxda kubadda cagta real madrid 26-ka november madaxweynaha maraku wuxuu yiri waan huwaa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid a real madrid ayaa imbaabe soo dooran doontaa imbaabena waxaa si weyn lagu sacabtumi doona uu leeyay istaadiyaha santiago bernabeu marka imbaabe hadda kor wuxuu caddeeyey wuxuu yidhi ana ma degdegaya hadda waan ogahay real madrid inay isugeyso waan ogahay madrid inay aniga isugi doonto marka way iska caddahay wiilkan madrid ubuu sugayaa cayaarihiisa waa naga intaa caawa nabadgelyo.